maalmaha way kala qurux badan yihiin. Wah, wax maxaa kugu dhacay? Xaal martida inoo joogta ma xasuustaa? Haaniyo, waa xasuustaa. Caawana fiiriya martida inoo joogto. Yaxyo, niyo gabadh wax ilduwaysa iga maqane, gabadhaan saaxiibada ina wax ila dubtaarba. Okay, dhima. Hay, hal mar wax yarsko. Yeah? In kamerada laga arkaano. Hey. Lucy Blow. Hey? In abay waa qurux badan tahay. Soo jiidashadeeda waa ka hele. Hey. My video leeway. Okay. Abba meeshan dad buuxay, subaxna ka meel cid la tagaynaa. Iya. Ee video leeway. Ali guuxa qaftaa dhulka ku dhacay be, abbaay kacno. Ee guuxa qaftaa way isu soo baxay meel kacdo. Hadalkay leerta, baby stag wa boodi. Ke xayku wa xayti, way inaad degto meel jenna. Aku kuri chiri dab muhiya alkan marayo kutumaya sida lo aburay heske du fonita ku hese marku daka farka yabay malaha tani wa adamaysa ishin nabiya adan maha